assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan dadkii Soomaaliyeed meel walba degan isna sanad iyo dadan salaamaya fadlan barnaamijka sheegree qof walba najaasiya waxaan rabaa inaan ina la wadaago barnaamij laga yaabo inaad hore u maqlin laakiin laga yaabo inaad aad maqleysaan marka waxaan rabaa inaan sheego dalkeena Soomaaliya wuxuu u dareeray doorasho waxaana la doonayaa in la doorto madaxweynaha 4 sano soo socota oo gaamin doona dalka Soomaaliya sanadkan bishaan aan ku jirno May sanadkan 2022 waxaad ogtihiin xildhibaanada dooranayaan shacabku ma dooranayo xildhibaanadana waxaa soo saarteen 5 madaxweyneyaasha 5 maamul goboleed ee ka amar qaataan waa 900 xildhibaanada Soomaaliyeed ee golaha shacabka sidaa darteed xildhibaanadaasi 900 ka amar qaato madaxweyneyaasha maamul goboleedyada amarkoodana fuliyo ma lahan xorriyad ay ku codayn karaan qofka ay rabaan ay ugu codayn karaan sidaa darteed shacabkayga Soomaaliyeed waxaad la mid tihiin idinkoo matalaad la'aan oo kiini matalayay uu ku jiro gumaysi xaqiiqadii markaan ka hadlo xildhibaanada ay soo xusheen ay soo doorteen kulayn kulaha mataqaanaa madaxweynaasha maamul goboleed ay soo doorteen xornimo ma haystaan waa xildhibaano bilaa xorriyad la'aan ah they are under colony gumaysi ayay ku jiraan waayo xildhibaankii la soo doortay ee been lagu soo doortay ee matalayay beeshiisa ee ah xildhibaan Soomaaliyeed oo u shaqeeyo dowladda qaranka Soomaaliyeed wuxuu maanta u shaqeynayaa madaxweynihii maamul goboleedka uu ka amar qaadanayaa tusaale ahaan maalinka dowladda la doonayo gudoonka baarlamaanka gudoomiyaha baarlamaanka iyo xubinaysa markii la dooranayay waxaad arkaysaan xildhibaano fara badan oo ka soo jeeda maamul goboleedada nin walba nin baa waardiinayay qaarkood intay la dhuunteen bay waxay la galeen telefoonadii ay u sawireen madaxweynahooda marka dadkayga aan jeclahay oo haddaan inii soo khulaaseeyo oo inii soo koobo barnaamijkani madaxweynayaasha maamul goboleedyada xildhibaanada ay soo saarteen ee faraha badan ee majority-ga badnaantooda 900 xildhibaanada ee golaha shacabka ay u badan yihiin waxaa waayey ha ka sugina in ay inagu matalayaan baarlamaanka balse waxay meesha u joogaan fulinta amarka madaxweynayaasha maamul goboleedyada hadba madaxweynaha ayaga soo xushay mana jabin karaano